magaalada Maqale sanado badan ayay ahayd dhulka uduga iyo barwaaqo sooranka Itoobiya. Maqale waxay ahayd xarun looga taliya Geeska Afrika maadaama deegaan ahaan ay ka soo jeedeen madaxda ugu sareysa wadanka Itoobiya soo xukumayay sanado badan. Saraakiil diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Tigreega ee hogaaminaysay dawladda Itoobiya ayaa Afrika fadhigoodu ahaa kuwaasi oo dalahooda ku ilaashanayay maamulada ka jira Geeska Afrika iyagoo garaangal badan ku lahaa wadamada Geeska. muddo sanad ah wax bilaabmay in xafiiska gontaha weyn ee ra'iisul wasaare Abiy uu hub urursado kooxaha uu naftiisa ugu baqay sheegayna in la khaarajin gaaray magaalada Maqale oo ahayd xarunta ugu weyn ee siyaasiyiinta ugu saameynta badan Afrika ayaa hadda mid wehelinaysa baaruudda iyo rasaasta iyo holaca rasaasta. dhinacyada dawladda federaalka iyo kooxaha Tigreega ayaa dagaal ku dhex maray magaalooyinka waaweyn. kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay ku guuleysteen in xukuumadda Addis Ababa ay ka celiyaan dhulkooda waxayna sheegeen in lagu soo duulay. dawladda dhexe laftigeeda ayaa iyaduna sheeganaysa in ay ka guuleysatay kooxaha ay ku sheegeen kuwa dalka dabgelinaya. deegaanada dagaalku ka socdo waxa ka jira gaajo amba macaluul aad u baahsan. dawladaha caalamka iyo xukuumadda Abiy ayaa isku diidan in la booqdo goobahaasi oo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo. ciidamada Eritrea oo ka soo kicitay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ayaa gacan siinaya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo ku sugan goobaha dagaalku uu sida gaarka ugu socdo. dawladda caalamka ayaa sheegtay in gacan bir ah ay ku qabanayso ciidamada Eritrea haddii aanay si degdeg ah uga bixin goobaha dagaalku ka socdo. beesha caalamka ayaa dawladda Itoobiya ku eedeysay in ay geysatay xasuuq ba'an oo dadkaasi lagula kacay. si dhabaalo ma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka dawladda federaalka iyo ciidamada Tigreega laakiin waxa xusid mudan in deegaanka uu dagaalku ka socdo ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u baxsan. Mareykanka ayaa ciidamada ugu baaqay Eritrea in ay degdeg uga baxaan gobolka Tigreega halkaas oo ay ka geysteen dhac kufsi iyo arrimo badan oo la xiriira bini'aadanimada. labada ciidan ayaa midka kale ugu dabaaldegaya in uu ka guuleystay dhinaca kale laakiin lama hayo war rasmi oo xaqiijin kara wararkaasi soo baxaya.